xaaladda biyolaanta ka dhalatay abaaraha ka jira deegaanada bariga Soomaaliland ee saamaynta ku yeeshay bulshada deegaanadaasi iyo xoolo dhaqatadaba. Hay-adda Khadiija Foundation ayaa safar qaatay 13 dharaarood iyo 12 habeen ku martay deegaanada ay ka mid yihiin barakacayaasha cagafta candha dhexe Cali Ciise, Bilicille, iyo Cibyobo Duruqsi, laanta Mulaaxo Cali Faarax, Dhoobaweyn, Xaqiya Malaas, iyo barakacayaasha Salaxley. Waxaana ay hay-addu gaadhsiisay dhammaan deegaanada biyo iyo baad. ugu horeyn mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Khadiija Foundation ayaa ka hadlay xaaladda biyo la'aanta ee ka jirta deegaanada ay safarka ku soo mareen. Maanta ay bishu tahay 16 bishii labaad 2022-kii waxaanu joognaa tuulada Cali Ciise, aanu saaka ku soo waabareysanay xalayto 12-kii barkii baan biyaha shubnay. Saakana qaybistii bay ahayd, waana kan joognaa. Allah subxaanahu watacaala maxay haytay kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi wajacalnaa min almaai kula shayin xay, sadaqa allahu lcadiim. Marka waxaanu taagannahay maxay haytay barkadii loogu shubay dadka biyaha, iyaguna way ka dhaansanayaan, durtaba barkadii way maratay. Dadku gurmad degdegay u baahan yihiin ringalin waaye in markastaba tuulood iska wax u qabso looga qodo dhaam weyn oo maxay tahay dadko dhan ku filan. Waa mafruud in xalkii la keeno marka dhibaato dhacdo, in la yaacyaaco maaha. Waayo wallaahi ficlan waa waxyaabo qiiro leh. Ubadkan yaryar bilaa tacliin, bilaa maxay haytay mustaqbal, bilaa nolol wanaagsan, nolosha wax asaaskeedna waa biyaha, biyihiina lama hayo. Gurmadkaygii baanu weli ku jirnaa. Gurmadkii abaaraha ayaa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa gurmad leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxba inagu ma qaban karna in Ilaahay mid degdeg hortayna siiyo, Ilaahay inaga soo gaaro, Ilaahay dadka iyo dunyadaba inoo waraabiyo, isagaa waraabin kara. Darata iyo shalay iyo waxaynu ka wada hadlaynay deegaamada Cali Ciise, candha dhexe, maxaan idhahdaa meesha la yidhaahdo cagafta, riyo xiro, maantana deegaankan aanu joognaa. Booyadahaas aanu keennay ilaahay wax in sha allah gurmadkayguna waa sii soconayaa, oo Cibyobaha iyo waxaanu ku sii soconnaa meesha la yidhaahdo Duruqsi iyo ilaa iyo degmooyinka xuduudka ku yaaloo dhan. Kolley waxaanu u qaybqaybinay wixii dhiig joojin aanu la gaari karayno. Ilaahay baa wax bixiya, ilaahay baynu mar walba baryaynaa, aynu ka baryaynaa ilaahay inuu soo haraatiro. Laakiin waxaanu ambiil u diraynaa, annagu waxaanu ka jawaabnay baaqii qaranka ee la jeediyey iyo baaqii walaalka wax la qaybsa ahaa fi mantaqat Bilcille. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Bilcille annagoo ah Khadiija Foundation. Waxaanu ku maamuusaynaa tabruucaad lagu caawinayo dadka tabaalaysan ee bariga iyo hawdka Soomaaliland, dadka dhibaatada abaartu saamaysay. Sidaad idinkuba arkaysaan, dadkan waxaa ka muuqda diif ay sababtay abaartu ee deegaanada dhaca bariga iyo hawdka Soomaaliland. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo awooda caawinta walaalaha baahan inay gacan ka geystaan gurmadka. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo na garab istaagtay, haddaanu nahay hay-adda Khadiija Foundation. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanada ayaa u mahad celiyay hay-adda Khadiija Foundation, waxaanay sheegeen in gurmadka hay-addu u fidisay uu wax weyn ka tari doono baahiya hadda jira. Waxaanu joognaa degmada Duruqsi, deegaanka iyo Cibyobaha baanu joognaa. Runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii afraad toona ma deegaankan Khadiija Foundation ay gacan ka geysatay. Kolley qof beer ololaya qaboojiyey oo ama cunto ku qaboojiyey ama biyo ku qaboojiyey, Ilaahay baa jasaayigiisa marin kara. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baa marka hore mahadleh. Marka labaad, howlwadeennada Khadiija Foundation iyo dadka muxsiniinta soo geystay, intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro,
إلهي إنه نقصه شبيه أبارتا إلهي إنه مدرقير قوم مسكين كل كارا نوفرة إسلام كارا نوصل سقراء قاريان مسلم نوصل سقراء إلهي إنه خبيه بعد من لسه قاران يجرى وهم حد نقينا إلهي سبحانه وقادر هل كيس وقادا خير الله سيو وحنا قلت مهيدة خديجة وحوي عادي عاد بيوم هسين وقربوا نسوا قرسيين قربتكي بيها أباره ونسوا قرسيين وهذان ونهم مقالة بالعلة وح عن ولا نهاي إلهي وح خير الله يدوم كبدلو إذا صوص هذا قضية ستي عادي عادي عاد بان وقوم هذنا قينا وح عن ولا نها دسكو دوا عرقتان إذا كستوا أي خصي سبع إن أي أرن كعك قي بقاعدة تنوان دونينا إن النوك أنتي مكر عادي عاد بيوم هتسيهين هذان ونهاي دكان كبالعلة وح النوك أنتي بيو قديشة هاي الدية ده وأنا أقول ما حدنا قينا غير بإلا هذان ونهاي وين سو قارين وين عبني وأنا هينا الحمد لله رب العالمين لو اعتدد وينا هاي ستة إسلام كوحوية بي الآن هراد آدي آد ولا تعبسي هاي آدي آد ولا بهاي هاي وحلو بهاي هاي سيدي لوغو سمين لها ريق حوله مركا أي سنة تشوغان أي مكا سنة كهروب كهلو ومدة تشوغا روب كهلوية سيدنا كلا تبن حولي ويدوميان dadkina waa raadaya kayuuga maanta la taagayo kulli muumin akhwaan wax weeyaan haraad iyo gaajo wax loo baxa marka wax weeyaan islaamka waxaanu ka codsanaynaa si hawlaha degdegana loogu qabto haday biyo noqotiyo haday baad noqotaba riigana loo sameeyo waxa xusid mudan in bulshada deegaanadani aynu soo sheegney in waqtigan ay baahi weyn u qabaan biyo iyo baad balse ay u dheertahay inaanay haysanin goobo lagu kaydiyo biyaha loogu deeqo taasina ay sababayso inaanay ka faa'iideysanin biyahaasi iyo baadka loogu deeqaba xamse xayid warkalan taabka Soomaaliga CBA TV